ururka ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaridka ee ka jira dalka etoobiya oo ay ku jiraan ilaa koow iyo toban urur oo mucaarid ah ayaa sheegay in iskudayga ay xukuumaddu ku doonayso inay ku xasiliso colaadaha iyo xasiloonidarrada siyaasadeed ee dalka ka jira ay yihiin kuwa aan suura gelin ahayn in midhadha laga gaadrho xaaladda hadda taagan warsaxaafadeedka ururku soo saaray ayaa lagu sheegay in dalku uu marayo xaalad adag isla markaana ay ka jiraan fowdo taxana a taasoo abuuraysa khasaare iyo burbur aan ahayn wax kooban ee aa wax maalin kasta dhacaya waxaanu sheegay ururku in loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo lagu helo xal macquul a caqabadaha xasiloonidarrada iyo dalabaadka shacabka ee ku aaddan maamul wanaagga ee ka jira dhammaan gobollada dalkeenna waxaa barbar socdaa niyajab iyo rajala'aan waxaana la odhan karaa xidhiirhka dawladda iyo shacabka ee gobollada oo dhan wuxuu ka gudbay wax la aamini karo ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay ururka ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaridka ah ee ka jira dalka itoobiya waxaanu intaa ku sii daray xidhiidka wada shaqaynta iyo kalsoonida dawladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada laftooda ayaa su'aal la geliyey war-saxaafadeedka oo sii socday ayaa lagu sheegay in natiijo ka soo baxday qiimayntii golaha dhexe ee arrimaha hadda taagan siddeed iyo tobankii bishan ogost labada kuniysaddexyo labaatan in lagu sheegay in loo baahan yahay tallaabo degdeg ah oo joogto ah si dalka looga badbaadiyo qallaasaha amni ee dheeraadka ah loogana saaro dadka xanuunka iyo dhibaatada baaxadda weyn ee ay la kulmayaan maalin kasta ururkan iyo dallada ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaridka ah ee dalka itoobiya waxay iftiimiyeen in iskudaygii hore ee dowladdu ay xoog ku xasilinaysay colaadihii ka dhacay tigrayga oromada iyo dhowaan gobolka amxaarada inaanay keenin xal waara marka laga reebo inay sii ballaahiso oo ay sii xumayso xasaradda xasiloonidarada siyaasadeed xiisadda oo sii fogaata khasaare dhaqaale burbur dhibaato nololeed iyo mid bulsho daladdan oo xisbiyada ku jira ay ka mid yihiin oroma federalisti congres o f c roma liberation front o l f hybor etobia arena tigrey barti waleyta national mofementi xisbiga soomaalida ee o n lf iyo xisbiga canfarta ee e b b waxaana sheegeen inay si adag ugu ololaynayaan wadahadal deg deg ah oo macno leh oo looga gol leeyahay in lagu abuuro xasiloonnida dhammaan kooxaha siyaasadda si loo helo hal waara oo dhammaystiran in kasta oo laga cabsi qabo in dhibaatadu soo noqnoqoto dib udhac ku yimaada dhaqangelinta heshiiska ama fulinla'aanta sidii lagu heshiiyey haddana runtii waxaannu aragnay in dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay aan xoog lagu joojin ama kudhawaaqista xaaladda degdega aan lagu joojin laakiin wadahadal gorgortan iyo heshiis nabadeed lagu soo afjaray sidaa ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedka waxaanu intaa ku daray in iskudayga lagu xaliilinayo qalalaasaha amni ee gobolka oromada uu yahay tusaha kalsoonida dadku ay ku qabaan wadahadal iyo isfaham xisbiyadu waxay ugu baaqeen xisbiga talada haya ee dalka itoobiya ee barwaaqo in uu si wanaagsan uga jawaabo baaqa wadahadalka waxaanay u soo jeediyeen warbaahinta iyo cid kasta oo ay khusayso inay ka waantoobaan wax kasta oo colaadda sii fogaynaya waxaanay sidoo kale culimmada cuqaasha iyo waxgaradka ugu baaqeen in ay kacaan oo ay gutaan waajibaadkooda bulsho dalladdan oo la aasaasay juun labada kun iyo labaiyo labaatankii ayaa naqdiday dhismaha guddiga wadatashiga qaran ee itoobiya iyo hannaanka socda oo ay ku tilmaameen mid hal dhinac ah oo aan loo wada dhammayn bishii maarso ee sannadkan waxay guddigu dhaleeceeyeen daraasaad ay dawladdu maalgelisay oo uu soo saaray macadka daraasaadka siyaasadda ee b s i iyada oo dulaynaysa fikradda baahida dib u habaynta distoorka itoobiya itobiyaan ymimaxan hayl lamagambaad baaqarnow gh masarad